xildhibaanada sharaf leh ee halkan taagan iyo bahda saxaafadda ee hor taagan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ku haynaa sida raggii hore idiin sheegeen go'aankii guddigii 11-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen isla markaasna guddoonkiina joojiyey ayuuna sheegay inuusan isagu ku qanacsanayn xildhibaanadu laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey aad bay ugu qanceen 35 xildhibaanna halka saaka aan ku kulannay waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinay guddi ahaan ku socotaa guddoonka golaha wakiilada dowladda puntland garowe ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dowladda puntland garowe xog xogeeyaha guud ee golaha wakiilada ujeeddu warbixinta akhriska labaad xeerka doorashooyinka mudane guddoomiye iyo mudan ayaal iyo murwowi guddiga gaarka ee goluhu u xilsaaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64 fahradda koowaad ee dastuurka dowladda puntland qodobka 58 fahradda shanaad ee xurasaadka golaha wakiilada wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dowladda puntland wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka culimmada bulshada rayidka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib guddigu wuxuu soo jeedinayaa kow markuu arkay dastuurka dowladda puntland qodobkiisa afartan iyo afar ay iska hor imaanayaan markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada xildhibaanada bulshada rayidka haweenka waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee puntland ku jirto markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xalinayo xaaladda nabadgelya ee taagan waxaa saxiixay 11 xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan saxiixooduna uu halkaa ku wada yaal kow xildhibaan saadiq abshar garaad oo guddoomiye u ah xildhibaan axmed jaamic cabdulle xildhibaan maryan cismaan axmed xildhibaan cabdicasiis axmed saalax xildhibaan cabdiraxmaan diiriye carab xildhibaan yuusuf jaamac yaasiin xildhibaan yaasiin jaamac cumar xildhibaan mahdi saciid xasan xildhibaan cabdiraxmaan jaabiri samantar xildhibaan faysal cumar maxamed xildhibaan kayse cawil cali baabi 11 xubnoodna ogmihii saxiixa bay ahaayeen oo maxaa warqadii qoraalkii aanu gudbinay oo aanu ku talaynay oo aanu xalka puntland bidnay oo aanu rabno puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasa idinka akhriyey waana mahadsantiin asalaamu calaykum xildhibaanada sharafta leh ee halkan taagan iyo bahda saxaafadda ee hor taagan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ku haynaa sida raggii hore idiin sheegeen go'aankii guddigii 11-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen isla markaasna guddoonkiina joojiyey ayuuna sheegay inuusan isagu ku qanacsanayn xildhibaanadu laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey aad bay ugu qanceen 35 xildhibaanna halka saaka aan ku kulannay waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinay guddi ahaan ku socotaa guddoonka golaha wakiilada dowladda puntland garowe ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dowladda puntland garowe xog xogeeyaha guud ee golaha wakiilada ujeeddu warbixinta akhriska labaad xeerka doorashooyinka mudane guddoomiye iyo mudan ayaal iyo murwowi guddiga gaarka ee goluhu u xilsaaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64 fahradda koowaad ee dastuurka dowladda puntland qodobka 58 fahradda shanaad ee xurasaadka golaha wakiilada
wuxuu akhriskii labaad ku sameeyay xeerka doorashooyinka dowladda Puntland wuxuu la akhriyay dastuurka iyo xeerarka saameynta ku leh sidoo kalena gudigu wuxuu la kulmay ururada haweenka culimmada bulshada rayidka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib gudigu wuxuu soo jeedinayaa kow markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44-aad qodobka qodobadiisa 44 56-aad iyo 81-aad ay iska hor imaanayaan labo markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada xildhibaanada bulshada rayidka haweenka waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xalinayo xaaladda nabadgelyo ee taalan waxaa saxiixay 12 xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan saxiixooduna uu halkaa ku wada yaal kow xildhibaan saadiq abshar garaad oo guddoomiye u ah xildhibaan axmed jaamic cabdulle xildhibaan maryan cismaan axmed xildhibaan cabdicasiis axmed saalax xildhibaan cabdiraxmaan diiriye carab xildhibaan yuusuf jaamac yaasiin xildhibaan yaasiin jaamac cumar xildhibaan mahdi saciid xasan xildhibaan cabdiraxmaan jaabiri samantar xildhibaan faysal cumar maxamed xildhibaan kayse cawil cali baabi 12 xubnoodna ogniyihii saxiixa bay ahaayeen oo maxaa ahayd warqadii qoraalkii aanu gudbinay oo aanu ku talaynay oo aanu xalka Puntland bidnay oo aanu rabno Puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasa idinka akhriyay waana mahadsantiin asalaamu calaykum xildhibaanada sharafta leh ee halkan taagan iyo bahda saxaafadda ee hortaagan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ku haynaa sida raggii hore idiin sheegeen go'aankii guddigii 12-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka Puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen isla markaasna guddoonkiina joojiyey una sheegay inuusan isagu ku qanacsanayn xildhibaanadu laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey aad bay ugu qanceen 35 xildhibaanna halka saaka aan ugu ku kulannay waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aan soo gudbinay guddi ahaan ku socotaa guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland garowe ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland garowe xog xogeeyaha guud ee golaha wakiilada ujeeddu warbixinta akhriska labaad xeerka doorashooyinka mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwowi guddiga gaarka golahu xil saaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64-aad fakhradda koowaad ee dastuurka dowladda Puntland qodobka 58-aad fakhradda 5-aad ee xurasaadka golaha wakiilada wuxuu akhriskii labaad ku sameeyay xeerka doorashooyinka dowladda Puntland wuxuu la akhriyay dastuurka iyo xeerarka saameynta ku leh sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka culimmada bulshada rayidka wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib guddigu wuxuu soo jeedinayaa kow markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44-aad qodobka qodobadiisa 44 56-aad iyo 81-aad ay iska hor imaanayaan labo markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada xildhibaanada bulshada rayidka haweenka waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xalinayo xaaladda nabadgelyo ee taalan waxaa saxiixay 12 xubnood ee guddigaas ahaa
oo isku raacsan saxiixooduna uu halka ku wada yaal kow xildhibaan saadiq abshar garaad oo guddoomiye u ah xildhibaan axmed jaamic cabdulle xildhibaan maryan cismaan axmed xildhibaan cabdicasiis axmed saalax xildhibaan cabdiraxmaan diiriye carab xildhibaan yuusuf jaamac yaasiin xildhibaan yaasiin jaamac cumar xildhibaan mahdi saciid xasan xildhibaan cabdiraxmaan jaabiri samantar xildhibaan faysal cumar maxamed xildhibaan kayse cawil cali baabi kow iyo tobanka xubnoodna xubnihii saxiixa bay ahaayeen oo maxaa ahayd warqaddii qoraalkii aanu gudbinay oo aanu ku talaynay oo aanu xalka puntland bidnay oo aanu rabno puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaas aan idinka akhriyay waana mahadsantihiin asalaamu calaykum.